madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdiwaare, gudoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta garoonka diyaaradaha Jowhar kulan kula qaatay wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee xogyaha guud qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Iswam, ku-xigeenka wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya, wakiilka dowlad goboleedka IGAD, safiirada UK, Italiya iyo Faransa. Waxaana inta uu kulanka socday looga hadlay arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo arrimaha amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. James Iswam, oo ah wakiilka gaarka ee xogyaha guud ee qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya, ayaa kulanka kadib la hadlay saxaafadda. We are here in Jowhar, capital of Hirshabeelle federal member state, as the second stop in a series of consultations that we are making in federal member states as well as at the national level to discuss key priorities in Somalia for 2020. We're conducting these discussions as 2019 comes to a close so that we as international partners can understand fully the concerns of stakeholders at the national level and at the federal member state level. Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha kulanka looga hadlay. Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, arrimaha samafalka iyo bini'aadanimada, iyo guud ahaan xaaladda ee waddanku ku sugan yahay. Gaar ahaan waxaan si aad aan uga wada hadalnay arrimaha la xiriira doorashooyinka 2020 iyo sida ay saameyn ugu yeelan karaan waddanka guud ahaan, gaar ahaan Hirshabeelle. Runtii waxaan yeelanay wada hadal aad u dheer, anaguna fikradaheenna iyo dareenkeenna iyo rajooyinkeenna iyo cabsiyaheenna intaba waa u gudbinay, waxayna qayb ka noqon doontaa wadatashiyada guud oo waddanko dhan laga sameyn doono. Waxaana rajeynaynaa in tala fiican oo wanaagsan oo aan raalli isaga wada nahay dhibaatana aysan nagu soo gaarin inay kasoo bixi doonto. Waxaa annaga noo muhiimsan in guulihii la gaaray iyo tallaabooyinkii hore loo qaaday wax ka hor imaanaya oo caqabad gelinaya inaysan meeshaas ka soo bixin. Ugu dambeyn, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa war saxaafadeed ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu akhriyay saxaafadda. Mowqifka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ku aadan doorashooyinka sanadda 2020-ka, sida ku cad dastuurka Hirshabeelle qodobadiisa 33aad farqadiisa 1aad iyo 3aad, qodobka 4aad farqadiisa 1aad, qodobka 5aad farqadiisa 1aad iyo qodobka 5aad farqadiisa 5aad, dhammaan muddo xileedka jagooyinka la doorto ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, gudoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa min 4 sano. Hirshabeelle waxaa ka go'an in doorashooyinka lagu qabto waqtigooda, waxayna bilaabi doontaa u diyaargarowga si aysan dib ugu dhicin doorashooyinka isla markaana uusan u imaan maqnaansho awoodda dowladeed. Doorashooyinka Hirshabeelle waxaa loo qaban doonaa si waafaqsan dastuurka ku meelgaarka ah ee federaalka iyo kan Hirshabeelle, waxaana lagala kaashan doonaa korjoogtoontooda dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Qodobka 2aad, Hirshabeelle waxa ay la socotaa dooda hindisa sharciyeedka doorashooyinka ee ka socota golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Sharci kasta oo la ansixiyaa waa in uu waafaqsan yahay dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Qodobka 3aad, Hirshabeelle waxaa ka go'an in la qabto doorasho ay ka qayb qaataan dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta xaqa u leh in ay codeeyaan. Waa in la abuuraa jawi ay ku dhici karto doorasho ay ku dhici karaan doorashooyinka noocaas ah, lagana shaqeeyaa arrimaha ay ka midka yihiin amniga, sharciyada, abaawulka iyo wacyigelinta codbixiyayaasha, habraacyada iyo xalinta khilaafaadka iyo wixii la mid ah. Waa in la helaa dhaqaalaha iyo imkaaniyaadka ay ku suurageli karaan howlahaas. Saadaqal Ismaan, dalka News TV, Jowhar.